أمت الصوماليات ما أنت اللي جرب استأكدي وعاد كعاوسة نو ما تا أديكو ماشي فجأة أدي ماشي جد قفوا لكو حليل أرد كيسو أنت وجارو أو أرضع أنت أرد كرو أرضع مجال هذا وهرجيسة وحكس عضة أمت الصوماليات لما وذو أبتهاي نعيب مسؤولين تقص الرئيسة فيصل على الورابة نكل إلى إيشة موسهين موسسو موسشواني 24/7 waxay ku dhawgeen farmaajo ay caayaan oo ay bahdilaan oo ay rabaan inay sharaf darro ay u maleeyaan oo ay xumaan dhan ku sameeyaan isagu maanta muxuu gaaray heer uu yiraahdo I don't care them nimankaas ma u jeediba sababtoo ah horaan waxaan idin kugu sheegay madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo lama xisaabtamo afrikaanka iyo kuwa daba dhilifyada ah ee Soomaalida wallahi hoos ma fiiriyaba America iyo Europe iyo nimanka waaweyn NATO iyo Warsaw iyo ayu yiraahdaa uskud qaramada midoobay iyo dirbaaxa baf indhaha ka qalfta waxaan hoos oo dhan wuxuu u arkaaba ilmo yar oo adigu aad dhashay oo ku qaniini waxa ka dhiba cunuga adigu aad dhashay haddu afka adigu saas ku qabsado waxa ka dhiba xabad kaaba dhigo waxaan iska qayb qaylinaya iska wacwac leh ee daba dhilifyada ah ee naagaha shisheeyaha ah waxba meeshan kama aha xaqiiqada iyo runtu waxay tagaysaa caawo kale ya raga يا حنين يا له يا اسمو تشكرا يا وح قبكرا يا وح قلا يا وح قلا بدعونا حنا عبد الله فرماتا وح قلا نثني معنا سنوبر عالس أفقرا وح قلا ما تشرتو هذيك مركا هذيك قبيا هذيك كو تشرتو it's up to you هذيك رير رير كو تشرو it's up to you أنا يعني مقالة هرقيسة يا مقالة مقدشو سايم وإسمين وإسمين وحاكمنا لضد صوماليات وحاكمنا لضد مسلمة وحاكمنا الولاء راهي جيس كجيس xalay waxa ku aananay sax aanan baan ku leh inaan runta ku sheego caawa waxa ku sheegay runta ku sheegay farmaajo wax ku dhaama malaha adigu shaqsi Soomaali hadda tahay ama South Africa joog ama Mareykan joog ama Hargeysa joog ama Geeddeble joog ama waxaad joogtaa Burco ama waxaad joogtaa meesha la yiraahdo Abaarso meesha doonta joog you have one president which is wanted you to respect oo isaguna ku respect kareya oo kula qaybsada murugada madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo adigu ooy ama dhac ama kuf ama orod ama Ethiopia orod ama Mareykanka orod ama meesha doonta aad meesha aad ku soo noqonayso waa madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo qofka aad u soo noqonayso waa madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo Soomaalidu waxay tiraahdaa lama huraan waa cawska jiilan maanta yey sheegatay yey eersatay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya eersatay isagay hoos timid isagay kusoo hoos dhacday isagaa wax ka qaban karaa adduunku wuxuu weydiin karaa muuse shaani shalay maraykanka ka yimid hadduu cabaado xitaa hadduu dhuuso xitaa wallahi inaan cidishan dhiibanin caawima uma dhiibanayaan qof siinaysa malaha waa la wada og yahay inuu unlegal yahay waa la wada og yahay inuusan aqoon lahayn waa la wada og yahay inuu wax walbo helo jeebka ku shubanayo but this guy the president of Somalia madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo he is the best one oo macnaha maanta markuu hadlo beritoole dunidu kasoo jawaabaysa waa adiga yaan been lagu sheegin marka siyaasi liita oo dana gaara leh adiga yuu been kuu sheegin yaan lagu luminin yaan akhlaaqda laga saarin yaan soomaalinimada laga saarin yaan diinta laga saarin soomaali soomaali ka maarmaa ma jiro reerkaad doonto ka dhala adiga reerkaad doonto ka dhala laan dheeraha doonto ahu midkaad doonto ahu laakiin one is need soomaali baad u baahan tahay qabiilkaaga ma u baahnid reer Hargeysa oo dhan maanta hadday isu tagaan kuwa xumaanta ku heshiiyey dadka Hargeysa oo qooyi galbeed oo dhan ma ah dadka xumaanta ku heshiiyey ee halka reera hadday isu tagaan waxay dami waayeen dabkii suuqa ka kacay ay dami waayeen ba oo tabar waayeen madaxweynihii Soomaaliland hal milyan oo ku daaqay faysal cali waraabe waa ka gabaday badbahashan uu ka siibtay soomaaliye ma soo caawiyo soo istaagay hal ran ma sheegin ra'iisul wasaarihi jamhuuriyadda federaalka soomaaliya hal milyan isla soo taagay hal milyan waxay tartaa waraa xaalka isaga tir halka milyan meeshaad ka bixin lahaydna waa la iska rabaa halka milyanna waa laga rabaa inaad dirtaa laga rabaa sababtoo ah wasiir beyle halkaagii milyan $13 million buu kordhigay uu bixinaya adiga halka milyan waa laga rabaa halkii milyan qasnada dowladda ma ka raadin karo caawa bentis ma ka raadin karo muxuu rabay qasnada dowladda soomaaliya inuu ka raadiyo hal milyan oo dollar uu yiraahdo hal milyan hala soo baxsho soomaaliland ku deeqa oo dhar qaar sii qaato
سي شحاضو له ولا قولي من وين كم مليون حق نوردي قال دانيو ماشان هل من حبتك ما ترتو 14 مليون أيانو هينا هذا حق كفر يسوى 14 مليون كلا درا بري صوت على عين أيام كتسيا سيدا هذا عبد العزيز نحرك هذا هذا لي وقول له عينا رئيس الوزراء قول له عينا 14 مليون كا أيام كتسيا ولا سبب سبب طلعت رأيت سبب تأسيس عنتي سحب مجرايا بنك تو بنك أيام العقد على قدرايا رئيس الوزراء هو ما بعرف كيف هل كم مليون وشاعنا بنك الصومالي ده والله وبالله وطلعه إنه سكر هذا كله sabto aw sirki maaliyada dalka Soomaaliya iyo madaxweynihii jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya waa hadleen 14 million ayan dirnaa dhe hal min haa kala marka hawga harki saga tiroya wasqiyo harki saga tir ah harki saga tir la saa waxaan ku sheegaa marka wiilka iyo gabadha Soomaaliyeed ee Hargeysa ku noolow madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo is your father ana rutu ku sheegaa Soomaali ba tahay midiidi kartid aagu diiday iska qaada lacagtaadi dadnimada iyo Soomaalnimada soo raac ma awooda inaad isla suuq hargeysa ma 14 million dawladda Soomaaliland ay adigu sheeganeyso oo aad leedahay Soomaaliland la dhaa calanan leeyahay ciidanan leeyahay dadadadada sodon ka sala aad nigu wareejinaysay hal milyan aan Muuse Shaane u sheegay waa isda aad milli lacagta kale ee looga baahan yahay Muuse Shaane inuu baxsho oo uu dadka ku caawiyo meeday caawi askar baad soo dirtay askar bilaad dibdimsa soo dirtay askar qoriyo wadata yala dagaalameen madabka xabada loo dhacay ma mar meeshan wax qabada loo baahan yahay dadnimada loo baahan yahay sharaf loo baahan yahay halka milyan ha awl ugu dadaal weysay ina ku tala gasho in dab ku saano ka in dab dhacay in dadka dhibaato iimaaneysu inay disaster imaanayso had ugu talgin weysay what is the disaster management sadda sanad dawladda aad leedahay disaster management awl madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo shan sano oo madaxweynaha wuxuu dhigay disaster management inuu dhiibo waa dhiibay maanta maraykanka xataa kuma siin karo $14 million cala ku siiyaan car madaxweyne farmaajo dabadiis cid macnaha limitka uu madaxweynuhu sheegay ka badan cid sheegta dunida hadday isu timaado car la keeno waa suga waa u fadhiyaanay aw odaga xumaa cabdixaash ma wax sheego waxaagle ar hadda baasha arag rabtaaniyo hadda baasha arag rabtaa hadda arag rabtaa u yiri wixii meelaha ka qeyl qeyl laa dadana shaag dulida waxaan nahay musharaxiina Soomaali baa xuquuq qabanayna dhamaantood waa dhuunteen dabarkii jeejeen sama ma hadli karaan ar caawo kale rag bay u baahan tahay warni rag u baahan tahay caawo kale maanto kale rag u baahan tahay laba xiniyood la u baahan tahay nin sharaf la u baahan tahay Soomaalinimo ku jirtay u baahan tahay idinku waxba aan loo siyaasadeynno marka this is not sheeko siyaasadeed ma joogto maanta ma taalo wax siyaasadeed jira maanta ma jirto maanta waxay maraysaa yaa Soomaali ah yaa muslima ay maraysaa waxa meesha iska dhacay waxa meesha iska dhacayna hal milyan iyo laba milyan iyo habad kama qabtaan ninkii hal milyan wado aduu xaarkay iska tir shacabbi weynaha Soomaaliyeed min hal dollar haday isku soo daraan waa 20 million shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa marka min laba dollar isku soo dara $40 million ayaan waxaan ku dhisaynaa suuqii 14 million ka madaxweynaha ku dara konton iyo afar milyan oo dollar ayaan ku dhisi karnaa suuqaas dib ugu soo istaaji karnaa waa awoodnaa hal milyan lo laba milyan lo naga dhumo naxariis noomay war igu sawira wada igu sawira noo wada kuuma hayno boos shacabka Soomaaliyeed meel walba dunida tacaladeeda ka joogtaan waxaanu ka qodsanaynaa mas-uuliyiinta reer Soomaaliland inay account sameeyaan qof walba oo Soomaaliya oo nafi ku jirto waxaa laga codsanaa inuu laba dollar bas ku rido hay ama hayn $2 bas ku rida laba dollar arsameeyaan midaas wallahi $40 million oo dollar ba waxay ku soo galeysaa sekano akoonkaas ana balan qaaday taas anaga baafinayna anaga ummada Soomaaliyeed ka raadinayna waa keenayna
مدحوينها شرفتها وكم هتين 14 مليون كيسة وحكر لي من 6 مليون بس 20 مليون people of Somalia وحكر لي من أوها من هل رمب حسي من هل دولار بحسي أو حاكم لي من 6 مليون بس 6 مليون بس أكل لي من مين هاي 14 مليون مدحوينه شاقة معقا كل من 20 مليون people of Somalia 6 مليون باكل لي من 6 مليون أنا قوة فقرانينا 14 مليون نواب بحننا من 2 دولار سبحننا لابا دولار بحننا agreed or not qof walba oo Soomaaliya oo maanta dunida ku nool $2 ha ku rido account dawladda Soomaaliland waxaan ku codsanaynaa mas'uuliyiintooda inay account sameeyaan waliba dahab shiil ayaan waxaan ku codsanaynaa inuu account furo oo uu sameeyo qof walba oo Soomaaliya oo caawin nafi ku jirta $2 bis uu account ka ku rido رئيس الوزارة بوبو هذه هل كاغا مليون او هذا سوق هذيك تو كبلا تو كلا اسيغا باهم باهر او باهر اسيغا باهر اسيغا العقل هذا نمان كي مامول كا اي كرامة اي شرافة اي دالك كلا هايينا افرتي افري 8 مليون اي يقود ديقان لابدي سي مليون تيكا بيحا يمرك هل كا مليون او تشاقة انتو كسو بحر ربع انتو كسو قادر ربع تيب كيس مو كبحا حبر تيدي كتاهي اصابة باهر تايم كابا كيار هي لون هافا تايم وأنا أسوق حرور سلا هل مليون مسلمان لا سينا أراو الصعد عي وأيود أجهين وتاريخ قريسة وكل جد رسمان لا نن أي أكتاه وأتفيني ميريا هي لا يقو كعب هذا يلا حرور نودمي نودع نمر شيء ونمر شيء سوى هيا دو ما ما أنت هل مليون أو دولار أو بحشو بحسيو ليه هو سينا ما تشرتي ما دعيسة توكوا قيانو لا وإلهي كفرت وا المدى يحاسك الما يحاس يا ليلى هلك مليون اد شيغيس ان ويلكي غبدي اد برورنيسي غبدي او برورناي خلدبان امينو بوري غاركيدي او عسكر قرن اه ايا وحو يالا بلد ويني اسكون ديمان نان نولين ايو يالا وحو قبط خاص هادو روشيغا ما حابين لسوشيغا بحشان حابين لسوشيغا صوماليا ما حابين لسوشيغا بحق لك لسيغا حتى ان كنت سنة سور كي سويلك قبل لينا وعبر وراه رئيس الوزارة عبت هذا ميرو بيتالا كنت اكو شيغا يا ري او الى او اتوس واكاس واكاس تعوضها شفتي على تعوضها رئيس الوزراء وحن كقبل كربنا انه ويلكاس وحقبته بيكوز امنا حل دبان امنا هذا اوبر ورناي اي المدي اللي باحي هي صباح المدي حاسك اي كاهد كل واحد اسبيتال قبل يوني كجرا mana dhiman mana noola adduunna ma jooga aakhirana ma jiriyo xildhibaanadu waa u hinaysay kuwii iyada amnigeeda ilaalinayay ee boorgaadhada u ahaana iyagoon dhiman na nooleyn ay isbitaalka beledweyne yaalaan hal milyana waxaa ugu baaqee inaad somalilan siinayso kuwana waa yaalaan waa jiraan ugu ra-iisul wasaare gabadhana waa u barooreysay indhahaaga ilmaa ka timi ilmadii xaaska ayaan waqaanaa waxas markaa kan wuxuu qabo kan waxtar kan aw xubaan ha kan aw xubaan hal milyan reer geysa uma baahna they don't need your 1 million kan aw baahan ti aad u baroolanis ee waa jaclahay walaashayay ahayd sharafay lahayd karaama lahayd aniga ii sheegaysay oo aad barooranaysay oo yeesay kan
ayaa ka haray yadi iyadu waa dhibaato ba aqri jirta allah uu naxristo bil ramadaan waay ilaahay subhanahu wa ta'ala uu naxristo naxris jannada firdaws ka waraabiyo kala wax qabad ka raba mana noola mana dhiman wallahi mana dhiman mana noola naf minus adoon kaan ma joogo aqrina ma jiro beer aqri wa adoon ay ku yaalla isaga waxa uu qabo reer Soomaaliland aan waxa sheegtay madaxweynahoodi jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya madaxweyne maxamed abdullahi farmaajo iyo wasiir beyle wasiirka maaliyadda ee jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya in ay si sharaf leh oo karaamo leh uga qayb qaadan doonaan gurmadka loo fidinayo suuqa waaheen dhibaatooyinka ka dhacay adiga waxa lagaaga rabaa oo aad raga rabaa raisul wasaaraha reerka in aad reerka aad dar yeesho cid kale lagugu aamini maa reer waqooyi lagugu ma aaminayo disaastada suuqa ka dhacday waaheen adiga ma ku taalo ma lagugu aaminayo because you can't do nothing waxba kama qaban kartid maxaa meel aad gaareen aad u laalacay you must know limit kaaga laakiin hadda talaabadaada ka dheereyso saayid aad tahay 1 million ala soo asbaxday caawana maxaa ka dambayta 14 million waxba kama gasho 1 million maba haysid baa taa keenay sababtu ah masiirki maaliyaddu 14 million buu saxay halkaan milyan ee kistarada ah meesha aad ka keenayso aday ku taala meesha aad ka bixinayso qasnada ka bixinayso aday ku taala jeebkaaga kama imaanayso ay noo ada baahanba oo raisul wasaare baahan lagu bax oo ceeb dhex fadhiya oo akhlaaq xumo dhex fadhiya oo diin darro dhex fadhiya oo reer raisul wasaare wax oo ku dhex ooyay oo lahaa balantii dagaalkii aan rabay inaan farmaajo ku qaado alla igaga baxay alla igaga baxay bulfiir waxas مو حسن رئيس الوزراء مو قفكو اني حشوني صاف يا عم قفكو اني اخلاق ليضها في عم قفكو اني وفهمي كرتاف يا عم قفكو واني فهمي كرا وروح ادكو هليسو دتكو ما دغيسنا يا انا وما قادنا يا مس دغ لير دولان نقنايا وا شيقتا انت كب انت غلان انت كبحان قف سي قبت ملا صورتو اول لوغي هنا هذا حبط اهين وحبط ترين وحبط جلين تو مانت وحكا دورشدا ماي دحدو دماتو bal ila wax u sheegtay umada Soomaaliyeed ama ay ka maqlaan iyagoo ku inkaraya baxay dadku ku dhigaysa xil dambe iyo sharaf dambe iyo karaamad dambe oo ku taala mar reer waqooyiga sharaf kaga qaada islaad waa diideen nima taqaano ma ayaa tahay dhe reer waqooyi reer geysa way ku yaqaanaan way ku barteen miiriyahay ka sheegeen kun iyo kow jeer waxay yiraahdeen war waa tuug raisul wasaarana uma naqaanaba ma ku daba qabsaa waa ku qabsaa miya waa macnaha walxaan idiin qabtay 1 milyan waa 1 milyan milyan disaastada aragtay ee dhacday baa hadda intaa la eegtaa ka dhacday ayaa 1 milyan baxaad adiga muuse shaaliba milyankii idi qaaday ma soo dhigo milyankii idin qaaday idin ma soo dhigo ilaahay baan idin kaga bariyay milyankii idin qaaday idin ma soo dhigo salaax taata aad iyo aad baan ku salaamayaa walaalkay soo dhawaada nabaash abuuraa soo dhawaada abdullahi haaji oo ku salaamayaa soo dhawaada barnaamijka share garaaya meldeer garcia anaga xaqiiqada iyo runta sheegayna dhamaan wiilashay gabdhaha Soomaaliyeed walaalaha Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa beejkii dacar nabad iyo nolol ee aad wada taqaaneen si qaldan ayuu gacantayda kaga baxay cid maamusha oo haysta ma jirto ana admit ka si qaldan uga baxay anoo baabuur driver garaynaya ayaa waxa la isoo diray email kibarku isoo dhacaan emailki fiiriye emailki yes iyo no aku qornay Soomaalinimaan sameeyay noodi aan ku dhuftay ma yes tii aan ku dhuftay yes tii baraan ku dhuftay bisha beej karana ka baxay admit kiis aan ka baxay marka qof haysta oo isticmaalaysa male aniguna ma isticmaalaayo laakiin dacwad baan gudbisanay insha Allahu ta'ala dacwadaas wixii aanu ka helnaan leenahay inta ka horeysa meesha la iga helo ama aan deganahay waa meeshaan insha Allahu ta'ala qof walba Soomaaliya dadkii ugu xirnaa waxaan ka codsanayaa soo follow gareeya meeshaan ka soo shida insha Allahu ta'ala waa soo noqonaynaa sharaf iyo karaama leenahay magac baan leenahay sharaf baan leenahay Soomaalinima nagu jirta qabyaalad nagu ma jirto qabyaaladu waa midii meeshaan la keentay South Africa aniga midii keentay qabyaalad waay dibda mana qabyaaladu ma sii raacayo faaduma aadan dhore aad iyo aad baan ku salaamayaa walaashay soo dhawaada wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed bartaan iyo baradaan welcome waa tii Soomaalinimada waa tii idinku aad iska lahaydeen waa beejkii dacar nabad iyo nolol xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed
runta sheeg hana baqan nafar bina aadan oo sani nafar ku jirto oo aan ka cabsanayna ma jirto waxa aanu ka hadlaynaana waa xaqiiqada adigu runtu haday ku dhibeyso walaalow beejkan isaga bax ka tag aniga runta ku sheega xabad iga ma qaadid xabad iga ma dhibi kartid beejkan iyo calool xumo kugu dilin sidii kii horo kale iyo calool xumo kugu dhex dilin iyo urugo iyo muroor dilac yuusan kugu dhex dilin aniga runta ka sheega intan xaqiiqada ayaan ka taabtaa adigu reerka doonto ka dhalo That's your fucking problem. Anigu Soomaali baanahay midaasan ku taaganahay. I don't care reer. Reerna xabad imato. Soomaali waxaan ka codsanaynaa dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed meel walba dunida dacaladeeda ka joogtaan ka soo qayb qaata dhibaatada ka dhacday meesha la yiraahdo Hargeysa, suuqa weyn ee Hargeysa, suuqa waaheen dhibaatada ka dhacday dhammaan wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed waxaa laga codsanayaa inay ka soo qayb qaataan $2 bis. Maamulka Soomaaliland waxaan ka codsanaynaa inay inta account sameeyaan ay yiraahdaan ummada Soomaaliyeed u shaaciyaan aniga xitaa ii soo dira ummada Soomaaliyeed anaa gaarsiinaya min hal $2 hadday ku ridaan waa $40 million ra-iisul wasaare buubuubo iyo halkiisa milyan looma baahna waa mahadsan tahay dowladda Soomaaliya madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya $14 million waa -$6 million ayaa ka dhiman $6 million-kaasna waxaanu balan qaadaynaa in aanu $46 million aanu bixino haddaanu shacabka Soomaaliyeed nahay maamulka Soomaaliland bankiga dahabshiil waxaanu ka codsanaynaa inay account sameeyaan accountkaas ay ummadda Soomaaliyeed u shaaciyaan min $2 bis haddii lagu rido wixii wax ka badan ku baxsanayo oo ku ridi kara allah idin siyaadiyo laakiin $2 is the limit who can make $40 million in lagu caawiyo walaalaheen reer Hargeysa reer Waqooyi insha allahu tacaala in lagu caawiyo waa midda ugu muhiimsan ee ugu wax loogu qaban karo ama dhibaatada intaa la eg lagaga hortagi karo dadku waxay soo mareen abaaro waxay soo mareen biyo la-aan waxay soo mareen rafaad badan tii oo ahayd ayaa haddana hantidii reer Waqooyi oo dhan ay lahaayeen ay gacanta ka baxday gacanta ka baxday laiskuma fiirsan karo marka haddaa fiirsato ama aadan ka nixin ama aadan ka gubanin ama aadan ka damqanin waxay muujinaysaa in aysan wax soomaalinimo ah ama wax muslimnimo ah aysan kugu jirin kuma diganayno kuma wiirsanayno waa walaalahayo waa meeshaanu ku dhalanay waa meeshii ilaahay nagu uumay waa dadkeennii waa dalkeennii waa jecelnahay laakiin siyaasi stupida ayaa ku jira 30 years ayaa waxaa la lahaa dowlad baan nahay maantana 1 million baa la idinkugu deeqay